السلام عليكم جايز كسو دوادة تشانل كحوغمال أنيا أتحكيم في أر مرة بعد أيام كلنا شيء كذي هوري أدي هذا أوجه شين سو واحد على سنة ميت كلنا هنا نديله وذاقنه إن هدي أت صفة عن هذا جوسي هشين مركز تا مركز أفرق ويحي كده بس أنا جم رايك أنا دان جوجنو أيام وقال كا إن شاء الله يدين دو بدونا كا عبد الحكيم في أر ويلكم باك ثانك يو هذه هي حجمال هي ضيق درجة إن سمي وما حسنتين yes you welcome okay and waxaa guday galeenaa waxa aan weydiinayo and okay abd hakim biar sheekada waxaad ii sheegtaa suuq xoolaha xariifki shiidka aha and xariif oo reer suuq xoolaha aa shiid intuu dhaafo soo xub caar kor saar irkana farkeeti ku haayo laba habeen iyo laba maalmood macnaheedu waxa laga wadaa laba habeen iyo laba maalmood waxna ma cunin waxna ma cabin wa quraaca u goysay adiga ani way wuxuu islaanay suuqa bakaaraha ma ka soo xariiftinta sax laami uu soo istaagay laami markuu soo istaan baawr rac ma haysto baawr xamuulo gacanta u taagtay nasiib wanaag baawrkii waa uu istaagay markuu fuulay wuxuu ogaaday inuu baawrka qarax saaran yahay anaga daa reer suuq xoolaha nahay waan qanasa ugu baxsanahay ad maxaa samayn lahayd aniga taa baawrkan qarax saaran والله أنا ماشي بسعودا كذا دقيلة. ما أدري عاس. مستور لها. مستور لها. هاي وياي شن شكل كل أحد ما شكت حليمة دي. وجو حاسس إن سوق حوالا. إن أرت سوق قفتهم وعي شيء كذا عن. أنا جا حمان هنو أركين. حمان هنو أركين. سوق حوالا أنا أرت مصدر دم حان أنا صوت من يابلس كيكيو سومالي إنه واحد هنا لا بد بس كم. Anyway. حليمة waxay ugu tiri biaro ila tale walaal sax waxaan rabaa tiri ninkeyga inaan xiro habeenka habi New York aan xiro ha jelk jelk boolis uu anaan waan u tiri jimcaha waa habi New York sabti iyo axadna inuu ku jiro si isniinta kasoo kam dowladda ma furayso mugta jaajka ma arkay marka ila tale ay tiri waxaan u dhaaq balaaya kula tale soo aad ma la tale ma qortaas برضو عم قلنا حليم أنا بحكي لك أنا تري ما بيش حبسك هب النية يرك لا نسيب الدنيا آه بقص فرايدي دول دو حرام تاعي ساردي يسندي سد حبري يرك ماشي نو كقلا جسو بسم الله رجع سا إلا تلي ولا على الله أيوة كفت وين إلا تلي ولا أوكي إن مركو قال كعير روبكو كدين شكلي قال كعير روبك دي واي قال كعير روبك دي واي marka reer mudugu isku habar wacdeen waxay dhayn in maaday rayaalo wuxuu roob noogu dii waayay shariif kuma aasan gaalkacyo la siyaarto maalinka dambe waxaa soo istaagay baawur xamuul ah oo nin buuran saaran yahay qamiiska oo wato asaga dhan wada subag ah oo saalimo tusbax oo wada daay markaas ay dhaheen reer mudugu intay fiiriyeen waxay dhayn walle iyo bille shariifkan siyaaran lahayn waa kan shariif soo degay dhaheen marka darawalkii baawurka waday oo reer mudugu waxuu ku yiri horeyaa ninka anuu magan ii yahay reer mudugu waxay ku dhaheen darawalka adna waa ku dilaynaa shariifka waa soo dejinaynaa waa dilaynaa waa aasaynaa waan siyaarnaynaa waa kaas taas gaalkacay muku roobka diiyaa ayo sheekadii kale waxaad noo sheegtaa maxay soomaalidu u dhahdaa xaaji qofka oo sacuudiga ka imaado soomaalida qof had waxaa laga yaabaa nin inuu xijkaba tegin xataa cimri inuusa tegin xariif marka kuwa oo laamiyada dhiso iyo guryaha dhiso oo muddo weligiis xij ma tegin xataa cimri ma tegin xoogaa markuu lacag samaysto waxaa la dhihi jiray markaan soo koreyna janaale laakiin soomaalida markay aragtaa ninkaa sacuudi carabiga ku yimid waxay ku leeyihin xaaji weligiisna xaj kama tegin ninkaa marka wuxuu dhahay uu shaqaystay 10 sano oo musqulo iyo guryo iyo laamiyo dhisaay 10 sano caawa aruursa wuxuu dhahay soomaali aad guurso soomaali markuu ka degtay xaaji xaaji ilaa ninkaan xajka weligiis ma tegin laakiin lacag waa haystaa gabar qurux badanaa lagu daray gabadha marka lagu daray habeenkii loo aqal geeyey gabadha meesha uu ka taabtabo waa xukmay kamiisana xariifta ka tagtay mugta nin bir jiibinaya mugta meeshu ka taabtaba gabadha waa xukmay kadib xaaji asalaamu calaykum waxaan ku weydiinayay tiri meeshaa ka imaatay ma gacmaha lagu socon jiray lugaha laguma socon jiray waxaan wax ka badan mifad mugu socotay garweyna wata mugta waxa lagu jiibin jiray gacmiyan xariista ka tagtay marka gabadha meeshu ka taabtay waa xaganaa qolof may noqon marka jidir walaahi waxaan wax ka badanay meesha ka imaatay ma gacmaha lagu socon jiray sheekadaas saas waa okay astaghfirullah هاي واي شكل كل واحد نوش شكتا إنا تجري ولا هيد محاك كجري واسك
كبت بقول عن كذا لي ورد شامر يا بنك اللي يرهدو قرال عقصو قرى فيسبوك يس عبد الحكيم بي ارمكو يراي جرولو هاي قيب نحوك هاي خوية دي دلان خيب تمعلوش معلوش بقى معاي عاطل ايه البريتورية دي عالك عبتو قتسر هنتي سواء يبقى المها مركز ومالي بيقى ماما مية سين بري ملاتو انا يو حابل هاي بعون قامكو بشي أحلو ملينا إنه أنت ما تكرفنت رجليه من المزرعون واي لكن أنا اللي يقوم فيري ما اللي يقوم ملا فيري ما اللي يقوم ملا شامر هيا كوشيا سفع ليش جمهورية ديمقراطية الصومالي حزب جان تقولان كعام الصومالي هل كان يقول واقف قميه فيري بس أنا ما كده واقف قميه الله بس ساعد وضع شو بقى واسر سريع فيري والله عدد وفرصة مثل كذا أنا محمد اللي سير ما ذي يسا بدارك ليه ملا دبك ويان والله سو مرا كراميل استغفر الله كيري وحان داهي ونو ان داهي كذا عود بلا سو دبك كاس كويان يا تبكو مركي حدو سو قرى فيسبوك تاسا السواب تيني او بدا درجة او كسو درا برو برامكا عبد الحكيم معلولو هاي عبد الحكيم عوكت السواب ويد ان الان كقيبتو معناها الماء هل الناحيي وعس وارنتش استغفر الله كفتو اوكي كفتو على بك الحلاخ معلوش اوكي ان كارن دغ درجو شيكتي سنو شيك دغ داين كهد لاي وا سو جو و دها بيارو اني ارجنتين كي ما انو حكي ما دو دها جونغل وراحن كو دانو سي ساني مي عيسيا او فو جيني هادو كبدشي اقل انو كبدشي اسغا بشو دحيا سمب عبد صالح كان حنا اوريد ادي سان داني و بري ام كو دالن جارك ايا كو دشن تي شيك أبيك على شو السبح إذا هيك أو أبي شو كورو مو غسلة هذا هو كنا قدام مكان أرجنتين جونجل واسكن عف بس أسوي وتجين هذا فيديو كلا كسمية عن جرجرة أرجنتين وين جعل هاي وأوكتين يلو بروي وكسام أكيد وهاي إن رح حمر كسيدة في سومالي قلوب برا إن واجي هرة إن أو كأنكي في سومالي أو قري مركل أو قري أي رح حمر كحلوب برا سي أو نبير صح حروف تهنجاد عفق الصومالية با حلو ليه بباي واي طعم تفاح جلاتو حد حلو واي وعلان جهي وقاسا هين مدو جمرك ديفرنس على ويا لوس بري هين مدو حلو بري با بامباوي تا توري جا جي جيبي ها حيق دير ما كسد حلو بري برد وقفتا هيدن تاس وقاسا اوكي رمزي كده ساعه الصباح لوبرا سام كوشي هذا ساس با بامباوي تا توري تا جيجي ها حقدرا اوكي سام اوكي واي ان شكلك راح نشيك تا حريف كي توكانكا كفرت برعو نيسي كامري وحوا حريف عبد الدولادكا مغارده بنانكيده برعو وحو كفرتي دكان وحو كسو قره مكه دولاد حليله بنانك مغارده magaalada waa tan geeskeeda meesha u dambeysay oo kala ka furtay markii magaalada markay ka bixisid title wuxuu dhigay magac wuxuu ugu dhigay meheradani walaal meherada kama dambeysay tamina dukaan ka dambeeyay waxa daba ku sheega mid kale oo reer burca ah oo guday la dhahay aa dukaanka gadaashiisa uu ka furtay dukaan kale markaas uu ku soo qoray kalmaki hooyadaaba waa kaptan astaghfirullah asi kaptan aa kaasa Okay, how did you get the job? And the first time I got the job, I got the job, I got the horta waa la qaybsanaya fursad aan inta aad ayaan u xumaanigu artista Soomaaliyeed dabkii xala ka dhacay ee magaalada Hargeysa ilaahayna u dib dhaamay dhamaan intii hantidooda ku weysay ee badal qeyr qabana Allah u beddelo waa soon ee hadda la soo afurnay anyway ee Hargeysa mid la yiraahdo Gobo wuxuu ahaa farsamayaqaan filinjeeradii ay ku dhishinaydu sameeyay markaa Gobo horay iyo gadaalo tuu ku leeyahay markaa taasa Gobo loo bixiyo haaji qamsiin uu wati markaa haaji qamsiinta waxa saaran filinjeerada jaban iyo ay ku dhishino markaas waxa arkay ciidanka traffic-ka Hargeysa arkay arkay bax wadada ee dheer wadada ka saareen bukoos lama ogolo baabuur jaban iyo baabuur qiiqay wiilgeed bisaas ahayd anyway markuu ka baxay ku yiraahdo arayaa كان أمس كاجيو شتى قال كذا أمس كوا شورسية وافسوا مال صحيح شتى كانوا ليسنك يحسوا تكتي لأن مرك أركان إنه يحس صحيح يقول عارية كان لبعضهم دولار فرد حما فرد حما ها بقصوري كذا لو طول كله ممكن استغفر الله هكذا كفتم وياي
Somalia program waa hore aan sameeyay waa Soomaalida waxa ay aaminsan yihiin mentality ah ee gabadha ay qurux badan tahay xal yiree waxa loo yeeraa Europe Sterling Istanbul Kabul ma fahanti laakiin waxa soo dhacay waxa iga daran Nairobi aan ka dagtay ee gabadha la dhahay Kampala ii sheegay oo waxaan ku dhahay inuu gabadhaas ila arkaa jirta maxaa sheegay u dhahay BR gadaashaada taagta waa fiiree ha kuuna mataata anda waay ma tambalayno kaptan waay akas oh my god okay sheekadii waxaan no sheegtaa odayaasha Soomaalida waxay u dhintaan maamulka uu noolihiin hada shorto malkabiska loo maartay qof walba waqti soo dhimanaya kaptan waa laakiin badana laakiin ee qoys walba oo Soomaali ah adiga waa dhintay habartu aan nooshahay oo aan dhawi tamam material ka dad weey dhowri toban sano ka hor aan stand up ku keenay haddana aan dhawi tal underground and stand up comedy xugmaal ay ka sameysay anyway ee qoys walba oo Soomaali ah adiga waa dhintay habartu aan nooshahay because why adiga dhinacii sariirta waxa u taala kolorad buuxdo oodka waa dhahay laba maalmood iyo laba habeen aa la tisxay waa la waraa hilib waa daram ku qalalaal jaraam qasaal uu leeyahay muqmad ama oodka odaga la nooleyna marka half waa subag half waa saliid half kala ma yaqaan iyo afar xabbo timir odaga mar walba markuu imaado waxa uu maleysaa in soo bursado muqos wada qasaal odaga maxaa qaldan madax shumo ku yimid duqda uu yeelisaa kaal haaji gudaha la gelinaa baaquli ee lagu soo shuba muqas walaa mar markuu qaato uu sirro ee waxa leedahay haaji liinta dhuudhuuq muqas ila inta soo xartana lagu celin karo kolorade dhameystiro odayga ma gaaray 55 habeenka dambe tafto taagan qas xaluu la haaji hebel xalal uu soo bataa xalal uu soo bataa barta dishay aniga ahaan tan igu daran waxa waaye ee odayaasha tolka Soomaalida waxay tiraahdaa tolka intuu kuu galo intuu kaa gooyo intuu kaa gooyaa badan odayaasha tolka markuu odaga tago waxay leeyahay nin qiimo badan baan qad intii hadduu nin qiimo badan yahay tolka ay jecel yihiin waa hore intay baadiyo geeyaan ay gabar organiga ku daraan ee waxay dhiinaan duqdaas cirka u fiiri taas waa kaftan waxaa dhammaanba bulshooyinka Soomaalida la socotiina gaar ahaan dadka degan gobolka Minnesota ee agaarka magaalooyinka mataanaha ee Sanbol iyo Minneapolis in loo furay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka guud ahaanba caafimaadka bulshada oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental waxaa laga furay halka lagu magacaabo Bloomington oo aan ka fogeyn guud ahaanba magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota ee Sanbol iyo Minneapolis waxaa halkaasi ku diyaaray dhaqaatiirtii Soomaaliya ajnabiga isugu jirtay ku takhasustay cudurrada kala duwan iyadoo loogu talagalay guud ahaan daryeelka caafimaadka bulshada iyo qofku da' kasta uu yahaba haddii tahay caafimaadka korka iyo waliba dhinaca dhoola cadeynta iyo waliba hagaajinta ilkaha qof kasta da' kasta uu yahaba waxaa loogu talagalay dadka kaararka haysta iyo kuwa aan haysanba in halkaasi laga daweyn karo iyadoo xaruntaasi ay tahay xarun u qidmeyn doonta bini'aadamka iyo guud ahaanba bulshada oo loogu talagalay dhaqaatiirta inay mar walba qofka eegaan xaaladiisa dhiigaga kala duwan ee la qaadaa markiiba waa laga jawaabayaa maxaa yeelashay baar aad u ballaaran oo qalabkii casriga uu yaalo ayaa ku yaala xaruntaasi lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental ee magaalada Bloomington yaan la moogaan meel kasta aad joogtaan wixii faahfaahina shaashada And thank you guys for watching this video and I hope you guys subscribe. Sheekooyinka aad si jecelaysateen san markii koobay idin sheegay markasta baad al-afurka ay diiso sameeyna. And thank you guys. Thank you. Ma shaanta xugmaal deg darajo iyo sumayo. Please.